كاني او هبين لمدي حالي هيد كقبصو مي مقالدة بور موي سوق بنقابيين معد كدراسات كي محدوسية يا وحالك قهد لاي محاكين اي حوصو دعا كوي مدي وحبرشة دي قبل كاوضل تاسي او اي كسو قيب قلينا معمولك قبل كاوضل وزير هوري دكتور بيلي الصفير كا سومالي لان وفدية دل كيتوبيا اي وليبا اقون يحن معلمين اي وليبا دد كدن يا وحبرشة دا هوين iyo bulshada qaybeeda kala duwan waxana halkaasi ugu horeyn ba ka hadashay qadra umar samri oo ku hadlaysay afka macadka daraasadka ee maxdugsiye aan caawis ugu nibidnay waa su'aasha halkan idin ka muuqata iyo su'aalo badan oo kale ay qabaan bulshada marka su'aashani maxaa hoos u dhigay waxbarashada gobolka awdan ma hoos ba u dhacday hoos ma dhicin bulshada su'aalo badan bay isweydiinaysaa waayadan ba marka su'aashan iyo su'aalo badan oo kalaba iyagoo facts aan figureysa ayaa caawiyay la wadaagi doona aqoonyahanka halka fadhiya marka bulshaduna wax badan iyaduna tabayso ayay weydiin doontaa barnaamijku qaybo badan buu leeyahay qaybo kamid ay dadweynuhu yeelan doonaan oo ay weydiin doonaan su'aalaha ay qabaan qaybaha ay xuseeyaan marka barnaamijkan caawayno iyo fikirkiisu inoo yahay waxbarashada noqon maayo barnaamijkiisku uu keen horeeyay uun waxa rajaynaynaa inaynu barnaamijyo badan oo waxbarashada gobolka awdala aynu soo diyaarin doono wixii ka soo baxa caawa barnaamijkana wuxuu noqon doonaa wax information aynu la wadaagno cid kasta oo ay xusayso iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashada gobolka awdal oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland walaa waan ka cudur daaranayna caawa inay halkan ka maqnaadaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka awdal ay kana cudur daarteen inay ka mid noqdaan ama ay ka soo qayb galaan barnaamijkan laakiin waxa rajaynaynaa wixii ka soo baxa halkan inaynu la wadaagi doono oo dadka iyagu kow ka yihiin marka su'aalahan la isweydiinayo caawa halkan ku qoran ay su'aashan kow ka tahay waxbarashada inay hoos u dhacdo ee goo su'aal la iswada weydiinayay kulli barfaseerada inaga jahil saaraya miyay jirtaa mise ma jirto hadday jirto ma waalidka qaldan ma macalinka qaldan ma kormeerka ma wasaaradda waxbarashada marka su'aalahaas oo dhan dadweynahana way weeyman doontaa intaasi wixii ka dambeeyay waxaa halkaasii mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani ugu horeeya barasaabka gobolka awdal dr beyle iyo weliba macalimiintii keliya aqoonyahanka iyo safiirka dalka etoobiya oo fadhiya somaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa su'aal mug leh oo miisaan leh oo bulshadu inay isweydiiso mudan aad iyo aad baana ugu mahadnaqayaa su'aasha inay keenaan macadka maxdugsiye waxaan leeyahay markaanan u fikirkayga ka jeediyo waa in la tayeeyo macalimiinta waa in waalidku ka warhayo ilmihiisu xaqa uu socdo in kor loo qaado tayada iyo tirada macalimiinta sidoo kalena in bajetka waxbarashada lagu bixiyo iyaga sidaan sheegnay 8.3% ah in kor loo qaado iyo sidoo kale in kor loo qaado hubinta tayada waxbarashada dalka oo dhan intaa waxaan ku darayaa markaa in baaritaan badan lagu sameeyo tayada waxbarashada guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka awdal oo u baahan maadaratay baaritaan intan ka xoog badan arrin labaad oo gobolku ku gaar yahay baa nooga soo baxday dhaatada oo ah waa gobolka keliya ee ay isbarbar dhaceen 18 sano 8 sano ka mid a dugsiyada publiga iyo kuwa barayfadkii halka la isku xoog sheegta gobollada kale oo publicu saaxadaba ka baxay arrintaa waxaan ammaanayaa maamulayaasha dugsiyada publiga oo booraba fiican yacni quality ahaan waxa saameeya deegaanka waxa saameysa diinta waxa saameeya bulshada waxa saameeya dhaqanka waxa saameeya arrimaha sharciga iyo ayaa saameeya marka waxbarashadu wax walba oo qofka bini'aadamka ah noloshiisa saameyn ku lehay waxbarashadana uu saameeyaa marka waxaad fahmaysaa waxbarashadu inay u nugushahay in isbedelka ku yimaada dhaqaaluhu uu saameyn ku yeelanayo isbedelka siyaasaddu uu wax ka bedelayo marka waa shay aad u nugul oo u baahan in lagu ilaaliyo miisaan iyo qorshe ee aad u taxadir badan horena macalimiintu way ugu hadleen marka anigu markaan akhriyay waxaan islahaa tacliinta oo dhan baa hoos u dhacday elementariga laga soo bilaabo ilaa jaamacadda baan islahaa marka interventionkayga waxaan ku soo beeskareeyay taas in tacliinta oo dhani ay hoos u dhacday taalabteedmimkawaxa ila muuqataa in loo jeedo tacliinta hoose in loo jeedo waxaan rajaynayaa inaan loo jeedin jaamacadaheedu inay wax ka dhirmeen
أولي أدوك كرو إيجيو جامعة هل كان كسمس عمودي إلا يكو وكلا يهل كسمس كرو إيجيو وعن فلا يا إيران تاسي وحبا إسكي بدري إن كستو أدوك وحلنا garbage in garbage out يعني وحي كسوك اللي وبسو ساري سمارتا دي هستو أي بابا ستاي توشو ما هكاي كرتو waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ahaa gorfeynta iyo waliba xog helidda taasi oo halkaas lagu soo casuumay macallimiin maamulayaal iyo waliba khabiiro waxbarasho halkaas oo ay si toos ah bulshada isku weydiinayeen su'aalaha xal u raadinta waxbarashada oo soo dhaceeda iyadoo halkaas xogaha laga soo saaray ay ka mid ahaayeen in tayada waxbarashada ee gobolka Awdal kor loo qaado washkuriye Cabdi Cabdillaahi Horeal TV, Burama.